وموفقنا لما تحب وترضاه. حين جوغنا يدو نبي عليه الصلاة والسلام وهشيس لك علي نمانك اللي ورنشر قريش هشيس كاسولور بحي صلح الحديبية أن وحين خلاص صوت المامنين نبي عليه الصلاة والسلام ونبد مكان رادني دون يينين صاعم رشتوكلية قريش لكن إن بدنا إن الدجال سكوت ديان دور قرنا إن وار الرساق هذا صحابة إن قب قبتين ذات كوار الرساق هذا والنبي قلنا سيديني عليه الصلاة والسلام مر صدنا دلني يرى أبا وار الرساق هذا والله قبتين دبتنا النبي قال سيدي عليه الصلاة والسلام هذانا أنتي صلح قبر دعي كذب المشركين تي المسلمين تو حاجة لسكوت در سمي أفر مشركين تكمدوا النبي قصيحون عاية بواركي سلمة بن الأكوع صحابي اللي رجري وصو قبطي هدنا النبي عليه الصلاة والسلام سيداي تدباتنين إن أكلا مشركين تكمد هدنا الله صو قبطي نبي عليه الصلاة والسلام سيداي إلينا وكا قرآن كوكت المامية هو الذي كفى أيديهم عنكم وأيديكم عنهم ببطن مكة من بعد أن أظفركم عليهم. أحداثا إن أي دقال صو سمايان والله قبطه وهذا النبي قس كسيدا عليه الصلاة والسلام دعوينك هي دعوينك كهرئي أقسم سنها هشيس كهي بنود أما قد بدأ وككوبين هاي وهاي كم إذا هيد بين الله نيئنا مسلمين سنة كنقضان أي كم إذا هيد إن عدي مسلم صباح ستي أو تما دا مسلمين أو تما دلوا سوء عليه أنت هسيو الغدره هذا نقاب كيلو قري وراقبه أي نمرك قريشي تسؤالت كينا ينبغون عليه الصلاة والسلام مفضيدي واحد مودة الرماها صورة مينا صحابة بغن مالكا كعرسي سيء من يتشبي سيء اما اي رمضة حديقين يبغات صورة كرتمالا وحيين بدن رجين ايه ان قال سبحانه وتعالى واحكامك لسودة شيء صلحي اكام احلق بدله وحين صوت المامنة مواقفتي وعمر تاقنا اما ويروه النبي يقول عليه الصلاة والسلام وحنا نودي سينان موقف عمر قرأ كقابنا هينه مرقب بدنين أوجي ستي صحابة النبي عليه الصلاة والسلام سيدا أوجي أي النبي وح الصحابة فري إن نحرن لصمايا إن تحلل عمر واحد نيد ويصاحدين ويسوس عدين لكن ولا جتشوشي وفين حصرتم فما استيصر من الهدي مركا هذه اللي جات وشيء حكي أما عمرضي أنت تحل حلاطة يا دكتور صاحب داي وصاص على وماشي قص على لوجود دينا تجشى محن وقول عام وحن هذي ما دان وحب النان مركا قفقو إنه هلك وشيء وقو قاله حاله أو قاطر صدى سيال لسيه سبحانه وتعالى نبي مركا وح أمري صحابة دي هلا قالوا حاله سلوا تحلله يعني إحرام بوحدنا عمري وسعدين si marka cimradii loo dhameystiro oo halka quraysh ay ku joojisay loogu dhameystiro xoolahi hadiyiga haye loo waday xaramka loo wadiyo xaga kan in halka lagu qalo markii uu nabigu amray alayhi salatu wasalam uu yiri kac oo xoolahana qala idinkuna xiirta ayaa ciidi nabiga la hadli wayday alayhi salatu wasalam aad bay saxaabadu maalintan u murugaysanayeen waxaan rajaynayaa malaa'ikay sidayeen in uu balin waxyi kale soo dago oo mas'aladan sidan wax laga bedelo nabii kaleey salaatu wasalaam wuxuu ka oo sida yeela cid ba daqaaq weeyday mana ahayn wuxuu uga bartay saxaabadiis intu wuxuu sheegay in la dhagaadeega ma ahayn wuxuu nabigu u bartay kaleey salaatu wasalaam mar labaad uu nabigu wuxuu war kaco xiirta oo xoolahana qala tabatan waa la dhagac salaaday mar saddexaad ayuu yiri kaca oo xiirta waa la dhagac salaaday arrinkii markuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ay ku dhaga adkaadeen saxaabadu buu soo baxay haweentiisii la socotay ummu salama saxaabiyadii loo odhan jiray ummahaatul muuminiinka ka mid ahay ayuu wuxuu nabigu ku yidhi maanta waxaan kala kulmay asxaabtii dabatana wuxuu sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam qisadiisii way la talisay markaas tala ayay soo jeedisay ummu salama ay nabiga kula talinaysa inuu yeelo oo azmadan ama dhibtan ay ku faydmiso
waxay tiri ilaahay rasuulkiisiiyo adigu haddaad saddex jeer sidaa tiri waxaydu ka aqbali weyday, waxba hadalkalaa sii wadana, adigu bax, neefkaaga qal, kii ku xiirayana u yeedho xiiro. Markay arkaan inaad adigu waxaan camaliyan u samaysay, dee waxay arki doonaan inaan arrinkan kasoo noqnoqod lahayn nebi maxamed ba calayhi salaatu wasalaam inuu fuliyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam taladii uu musalama ayuu qaatay, laatan uli nebigu aad buu u tashi badnaa, aad baanu saxaabada iyo dadka ula tashanayay. Waataynu soo tilmaamnay xagga horena inaynu in badan isagoo saxaabada la tashanayay soo tilmaamnay, xataa iminka intaanu xudaybiya jooga waa inagii soo tilmaamnay inuu kala tashaday. Markii la yidhi quraysh iyo axaabish iyo dad badan markuu soo baxay inuu dhabarka ka weeraro oo u weydaarto caruurtii iyo reerihii iyo xoolihii iyo waa kan ay Abubakar ra'yiga uu soo jeedinayay ilaahay rasuulkiisa iyo umayna soo bixin dagaale, cimradeena inu iska wadanina waxay inaga hor yimaadee inoo diidan aan la dagaalano. Iminka markii qadiyadani ku adkaatayna Ummu Salama baa nebiga la talin Isa calayhi salaatu wasalaam. Runtii Ummu Salama waxay u tilmaamtay nebiga ra'yi aada sadiid u ah, ra'yi aada u toosan oo ah inuu isagu camalka fuliyo. Markay saxaabadu arkaan siduu nebigu yeelaya calayhi salaatu wasalaam, dhammaantood way ka daba yeeli doonaan sidii buu yeelay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Neefkiina wuu qalay, cidna wuu yeedhay oo madaxii baa loo xiiray. Markay arkeen in nebigii yeelay oo aan war kala harsanayn, ayay saxaabadiina kaakaceen oo xoolihiina qaleen, ilaa iyabaa la yidhaahdaa 70 geela oo neefkii geelaba 70 nin laga qalayo ayay qaleen, waxaanay bilaabeen inay isu xiirxiiraan. Laakiin waxaad dareemaysaa xataa iyagoo awaamirtii fuliyey nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ku dayday, haddana mas'alada tani siday ugu weynayd. Wuxuu saxaabiga xadiidka warinaya ku tilmaamayaa waanu isu xiirnay buu leeyahay, xataa kaada bacduhum yaqtulu bacda, ghammi iyo warwar daraaddeed xiiristii ilaan madaxa isku goyn gaadhnay buu leeyahay. Yani dee qof maqanay hadduu kuu xiiro khatar bay iska tahay inuu madaxa ku gooyo muuskaasi uu kuugu xiirayo, birtaasi uu kuugu xiirayo. Walidaalik siday u murugaysnaayeen waxay ku dhawaadeen buu leeyahay inay isdilaan qaabkay isugu xiirayeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam maalintan wuxuu gowracay baa la yidhahdaa, u qalay awr weyn oo uu lahaa shaydaankii Abi Jahal la odhan jiray, oo xoolihii qaniimadii Badar ay muslimiintu u heleen ayuu maalinta nebigu calayhi salaatu wasalaam qalay, isagoo kaga sii cadhaysiinaya qoladaasi. Hadyigii Xudaybiyana filxil ayaa lagu qalay, inkastoo in yaroo ka midi ay xaramka dhankiisa gaadhay. Saas bay muslimiintii ku taxalluleen ama ay ku dhammaysteen cimradoodii oo ay ku qaateen xukmigii qofkii la xasriyay amase laga joojiyey. Haddii sidan ay ku dhammaystireenna waxa weeyaan aan qadaaba lagu lahayn. Waxaa bilaabmay markaa in ciidanku dib uu soo guuro oo magaalada Madiina dib ugu soo noqdo. Kadib baa la yidhahdaa markii ay joogeen sida uu yani masaa'ilkan degitaanka iyo joogista iyo waxaa had iyo goor waa iska tasaamuxaan, waaqidii iyo waxbay kasoo qaadaan. Wuxuu leeyahay waxay deganaayaan 20 maalmood rixladooda ama socodkooduna iyaaban wa dhahaaban waxay qaadatay baa la yidhahaa ilaa iyo bil iyo badh, labaduba waa riwaayada sanad saasiya wadanin, ilaa bil iyo badh ayay joogeen. Ghazwa Xudaybiya intii lagu jiray haddaynu dhacdooyin yaryar oo dhacdhacay soo tilmaamno, waa waqtigii ama ghazwada gudaheedu nebigu uu ogolaaday ninkii Kacab ibn Cujra la odhan jiray oo ixraamka u xidhnaa oo cimrada raggii soo xidhay ahaa ayaa madaxa dhibi ka gashay, injir iyo waxba ka galay madaxa, dabeetana wuu xanuunay. Iyadoo aan la gaadhin waqtigii xalqiga la samayn lahaa ayaa ninkan waxaa loo ogolaaday inuu madaxiisa isagu iska xiirto, laakiin fidya inuu bixiyo. Faman kaana minkum mariidan aw bihi adam min ra'si fa fidyatun min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk, waa nusuustaasi ninkay sababtiisa kusoo degtay baa la yidhaahdaa. Waa la leeyahay subxaana wa tacaala, ninka idinka idin ka mid ee xanuunsada ama madaxa dhibi kasoo gaadho fidya ha sameeyo oo neefadhiya ha qalo
أما صدع عشها صومه أما مساكينتي هقود يلحد كي مسكين يوحي لم يدها أن أنتي لقتشري غزوة أي نبي عليه الصلاة والسلام وقال هذا الصحابة إني قريه هذا كنت كذا أنا ما ميله هذا مرك الراب كسود أيه وحديث ابن ماجه سنة سنة كصح صحيح أيه يا ساتن تلمامية أن وحكله ونبي عليه الصلاة والسلام غزوة أنتي لقتشري وحيابا على الدريم كروح كم ده أن هشيس بنبي الله قال عليه الصلاة والسلام لمن كاس نبضت علماء برد بايد آدم لغا دريمي كراها مدة دان ونبغو لغا ليني أقصى المدة هشيس اللح حدو يني نقن كرتو وحيابوه وقت غن حديبية لغو تشري دعي وحاكمي ده ما هبينكي وقت يروب كود ده ايبو نبغو عليه الصلاة والسلام محولي دادك وحاكمي ده حالي ميد قالوا بي وحاكمي ده ميد إلهي الرمائي إلهي بايدا وحكم دادتك ميدي قالوا بي ميد الرمائي وحن نبي شاق عليه الصلاة والسلام إنه إلهي إليه وحالك قالوا بي كي رعضا مطرنا بنو إكذا وكذا حدي كبل يا حدي كبل بحر الرابك إنه قد داي كي رعضا إلهي بك قالوا بي ونبي لي عليه الصلاة والسلام حدي كهنا والرمائي نكي رعضا إلهي نحرستي سيبانه هلينا إلهي بو الرمائي سبحانه وتعالى يعني وحاد فالح نمعضى الله كان سبحانه وتعالى عدانا هنا إن لا نسبية حتى لدى يعني بن آدم كعادقة قف انت دو حسيسه وانا قادوا بشهدنا عدك لا نسبية هذا قال غضفرة وحقرح بضان معها تدعيد وحوصة ما يسوه وانا قيسة ما وصة ما يسوه إن هدنا انت هذا قال غضفرة عدك لا سي اللبطه وهو حاد الليته إلهي بس سبحانه وتعالى الرب كينا حرستك انت إلهي نحن حرستين عدك لا نسبية والله إذا ذو حد كبل با حلا يخرب كوداي حد كبل بكوداي وظلمي أن وحيابها لقف أيد يو غزوة وحكم إذا التفاؤل كأنه نبي جعله عليه الصلاة والسلام ومرك سهيل بن عمر بويمي سهل أمركم ولها الركين بالذين فدرين وحلا تفاؤله لكن بأسيس الشرع عضو ما وقلين وضحسك بأسيسته أن وحيابها إنه كفى إن غزوة نيسار أجنه وحكم إذا أثارت النبي عليه الصلاة والسلام إن لقوا تبرك كره سيدي ويسدي سي بيه كدادنا يدتكو اسمرمرين يعني ما لسكو سي مسيح اتشري لكن أثار الصالحين وحلاء لقوا تبرك وقرر منه أما محقنا وحيابها غزوة انتي لقوا تشري دعي وحكم دا مركي لقى صور نقضي غزوة تنرد حدا لسي سعدي أي مسلمين تصلاة الصباح كسيح دي وحلاء دا عيدا كاميل دقي تبتنا بلال با نقضي ايا الله دري الى الله دينو عيدنك الى اليود دي صلاة دي وحكعي بلال ايا مركا هرددي كتر بضا طيبان ليلي اسنا او قمال عندها وحن بيدتكو كالقادين يضع عليه دو حق آسر مرعيسو وينبع عيدنك يوضا من عندها كالقادي نبقى عليه الصلاة والسلام وهلكو وجد ايا مركا فمن نام ننكيز صلاة دي سكسح داما هرديك كحيسو إنه مركو عندها كلا قاضي إنه تكده يعني هذا بي ما يذا تاني إن عادة لا غير كتامها هبين كستين تتكسر شيء ده أنا ترى صلاة الصبح هرد يقول عفته تاسس ما هي ده لكن هذا بي دعاه إن الصبح صبح ما هل هبين موحون إنه شيطان غالب كان نقضه وقف كأي هرداد ولا بتكته إلا أنت عاد عندك صعب حيسه وحاكركي سارا مرة لاري مركو توصي عندها كلا قاضي إنه تكده سؤال أنت بدن دقر حمبا إلى ده ظهر كل السجع ظهر يو حلا لما السجع مركز أتصاط أستي أيلا ويسي استا مركز بلد كذا أن أنت لحد اللسي سعودي لصان نقضينا معجزات كلا يا نبي كم مقضي عليه الصلاة والسلام وحم معجزات كم مقضي كم دها تكثير الطعام والماء عندي يبيه أو نبي عليه الصلاة والسلام بركة سيله كبديه وكيلها سلمة بن لك وصحابي الورنجري نبي قال الله بحنا يبولي غزو غزوات كي كمدة دبتنا وحنا حالا لي بولي نبقى آدو تربضان له إلا ينقو تلقى الله ينقل حاله النفوشنين مركز النبي عليه الصلاة والسلام وحنا نفر يبولي إنا نصا أرورنا إن واربلويل كوحا راشين يجنكو شركيانا بولي نبي عليه الصلاة والسلام نيوالا باوحي راشين ونكو هريقا ديدي نيو والشي رأي سيتين سأروريا
intii baa la soo ururiyay dabeetana waxa loo goglay een bisaat yar harag yar saan ayaa loo goglay saanti markii loo goglayna waxa la yidhay dadka wixii qof walba raashin waxaad haysatay halka ku ururi raashinkii baa meesha lagu ururiyay waan eegay buu yidhi inaan eego waxa aad u yar كربضة العنز بوكت المامة يعني كوما يريد أن نفل هين أيو نغضي وحي عيدا كدن لغيهلا عيدا دانا كوني أفر بغلونينا أيا وحي يريد أن تان لك وحار يروح لك بولي بوك الله لغا صهلا وحراشنا مركي اللي سوء روري نبغ عليه الصلاة والسلام من تاسير يا لغا صهلا يبو أغد عي وإله هو دين وبركة دلتنا عنبا ليلي تيبي عنين وان ودني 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 بو سحاب يقول إيه لا كوني أفرتي بقول إن نبي فلين راشين كي يراين تي يراين ده ماشاء لقصة قري إلا كوني أفرتي بقول إن نبي كده رجين ده بتنا وحلي دي ويرش أكو قرطة باقي هنا ويرش عن قصة قرا نيبو لي ما كان سوين بقول حدي عليه الصلاة والسلام فهل من وضوء أروح ويسام هيسان نبي ويسدي سيرت كي أنا وحلي دي أنت هاير إن كان ويسير هرجة هاير أنت وقشرت موياني wax kala lama hayo wuxuu nabi wuxuu calayhi salaatu wasalaam meel qadax weyn weel bal ku shubo weelkan dabeetana waa yana ugu duceey kiina waa ugu duceey wuxuu leeyahay saxaabigu biyihii saacbadan wuxuu ugu dardarsanayna waanu wadnay ilaa iyo 1400 nimba halkii weysay yareed laga wada weysaysto laga cabo laga dhamaystirtay hal weysoo yar ayuu baa la barakeeyay oo biyaheedu waa go'in حق هرنا واتين خصوصا من رايح وداي بيا مركي اللي تجينا على شيء أما ماشي بيه أنت كجوان إنه نبوا عليه سلامة والسلام عال دين عين تستجو ويستجو بيا يروش شوي أما قار لاب وقنا على كل حال بيو إن مركي هرنا قال له بركة يا بيا كهلا ده حدا مركي لصي صعده أي واحد سود دقي سورة قرآن واحد سود دكتي سورة الله إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك سورة داسي إنها فتح لي العضو أي نبي عليه الصلاة والسلام كسود دكتي أدبان أغفر حي نبي عليه الصلاة والسلام سورة دطن مركي كسود دكتي وأنا كي نبي الله عليه الصلاة والسلام أنزلت علي الليلة سورة لهي أحب إلي مما طلعت عليه الشمس حالتو حيغو سو دغاي بو نبي غولايي سوره واغ و خو اوبريي ادونو دنبا ان كا جيلahay وايد كي قار كو قوت المامايا ان عمروله و خي ان سميهي انغو كبقيان قران اوغو سو دغان عيدن كيس كسي هور سوده دبيتنا وا لا سو دبا درو وخ ليدي عيدن غا علي غا ان عمر غارسيه وركا كان ان الهي قران سو دجي انو اسلام ولي قران كو تلو مادو كوغو سو دغاي ayaa waxa soo dagtay buuni inna fatxa Allah subhanahu wa ta'ala ugu bishaareynayo wa ka Anas ibn Malik oo ku tilmaamay isaguna xadiiska Bukhariga awleey markay soo dagtay inna fatxna laka fatxan mubiina qala al hudaybiyya bay hayd buuni fatxu markaas ay asxaabtu waxay yiraahdeen buuni hani an mariya fama lana ilahi rasuulku si waan anana maxaan u leena horta adiga hani an mariya yaani bogaadin iyo dhun marba مد لبا الله كسي سبحانه وتعالى الى يقول ان لك ان فتحنا لك فتحا مبينا فرشف في عنبا نقوف الريبه الى النبي كيل marka bushaarada adiga ilaahay oo alla ku siiye annana maxaan u leenay bay waydiyeen sahabbada nabiga kaleey salaatu wasalaam ilaahay ba marka wuxuu soo dajiyay buuleeyay sahabigaasi li yadkhil al mu'minina wal mu'minati jannatin tajri min tahtiha al anhar ayat kasiyaduna isra surah al fath ka tirsan ayaa la soo dajiyay ee lagu tilmaamay muuminiinta iyo muuminaatkiina iyana inay jannooyinkaasi leeyeen dadku nabiga kaleey salaatu wasalaam bay ku soo ururay isagoo fuushan neefkiisi quraac al-ghamim meesha la yiraahdo dabeetana wuxuu ku akhriyay nabigu kaleey salaatu wasalaam aayaatka kanina fatahna laka fathan mubiina nimba wuxuu ku yiri ilaahi rasuulkiisi yow afathun huwa صلح حديبنا وهذا وحي كعرسنا هنا كي مادين أفتح هو بيده مكاسة فرشاة فتح يقول الله كياني ما تنبع أبا يكو إلى هذا إنه هذا كان نمي
قال نعم والذي نفسي بيده إنه لفتح بنبكوي عليه الصلاة والسلام. حديث أبي داود صحيحة. إله نفتي دو قعنتي سكوشرتان قلارتي ها وكاسا فتحي يقول أبو نبوي عليه الصلاة والسلام كائن كنمي أي يقول مركاسا وحا قال لك كعي يددك المسلمين تا كأبدي يمرغدي يتيران يدي يعرضي كاسا ريد هشيسكي يردن إلهي باو شغين فتحي هايو سان خير كوشيري دبت نصيبك الراعي وحا قالوا نصوص تنت المامسا قفك مؤمن كاوح اللو قبا هين ايتاي هدي إلهي رسولك أيوة حكمان أدو أسبابتي حكمتك كذا ما يسهدات فهمتي هدانت فهمين با إن أقاضت إن يتهم سيدا خير كتير إن سيدت سيدا ألا يري إن يتهاي محي سيدا خير كتير والغي بين الهروي رفهم ويدو الصبابت وحن لو جيدا يواصر تقل لكن وين الرميستا إله عليم إنه حكم كان سيودة شيء وحكيمة وهذه كاحقة جالسا وكاقوم بضن oo waxa jira og oo wixii soo jiray oga oo waxa dhici doona og inuu soo dajiyo subhana wa taala idan markasta waa inaad garataa oo adigu inaad tahay kamaanka yar laan horo waxu fahmaynin ilaahayna inuu yahay subhana wa taala ka saxa walidalka arintay saxaabadu ka warwarsanaayeen ayaa ilaahay wuxuu ku tilmaamay inay tahay fathan mubiina gulad iyo furasho weyn inay tahay ba alla subhana wa taala wuxuu tilmaamay inay gul tahayna waxyaaba tilmaamaya waxa كميدا كو وحي نقطة هرتا إن دولة الإسلام قاعد لولا نقمة قريشي سيدي دولة لم يدو هشي سيلق لك هرتو تشريتان لبا تشريتان وإسلاك إن النقضان شالي نوحي لها إن نمضي الرأس وقبا أنه قنت كسوة شر لبا وحاتمي إن أرجاء العالم وما عودنا نبي عربية طردان إني قاعد وركان هشيس إني وذا قلان قريش iy nabiga waxa salaatu wa salaam iyo saxaabadii la socotay taasi markii uu waxay soo dajisay dad badan oo iska jecelay inay muslimka xilfoodaag la yeeshaan laakiin quraysh ka baqay inay toosba u galaan oo khuzaa'a midan oo bargi horena xilfoodaag ay abdul muṭalib ibn haashim wada ahaan jireen inay markiiba la galaan heshiis safka nabiga kaleey salaatu wa salaam inay heshiiska ka soo galaan inkastoo markii horeba khuzaa'iyiintu ay ahaayeen niman waxa la yiraahdo gaalkooda iyo muslim koodu baa xaqqa nabiga kaleey salaatu wasalaam u janjeeda laakiin imika ma way cadaysteen tacaatufkii iyo heshiiskii la yeelan lahayay nabiga kaleey salaatu wasalaam aan waxa kala heshiiskani u taray inuu nabigu cadawyadiisii qaarna heshiis la galo qaarna uu u farabaxo markaas iyo uu banaanaado midalan yahuudi khaybar deganayd iyo yahuudinti ka hadhay laga fadhi kari waayay inu nabigu alayhi salatu wasalam u gacan banaanaado oo uu markaasii jaanis u helo isagoo quraishna aan markan ka cabsanayn heshiis uu kula jiray nabigu alayhi salatu wasalam aan waxa kale oo aad garan kartaa inuu ahaa waqti islaamku xoog u faafay walidalik ayu imam az-zuhri oo tabiinti kamida wuxuu leeyahay fama futiha fil islam fathun qabla kana a'zamu minhu intii islaam la ahaaba buu yiri hore guul ka weyn guushatan horteedba lama gaarin buu yiri imaam zuhri inma kana alqital haythu iltaqa an-nas buu yiri zuhri wuxuu leeyahay awal colaad un bay heedo meeshii dadku iskaga soo horbaxaan ba dagaal un baa taagnaa dagaal un baanu arrinku ahaa taayid hadda dagaalamaysana war kale la iska dhageystaa ma jiro suwaran iyo maxaad wadaa iyo war kale ma jiree laba safo oolay mar haduu yahay waa dagaal un waxa ka dhaxeeya marka waaga hore waxay ahayd buulay dadku meeshu iskaga soo horbaxaba dagaal un baa loo taagnaa falamma kanat alhudna wa wudi'at alharb wa amana an-nas ba'dhum ba'dha waltaqaw fatafawadu fi alhadith walmunaza'a falam yukallam ahad bilislam ya'qal illa dakhala fihi wuxuu leeyahay imaam az-zuhri markii heshiiska la galay buulay ee dagaalkii uu qaboobay ee dadku nabadgelyo u helay ee gaal iyo muslimba la kulmay ee gaalada iyo muslimiinta ay is arkeen ee dadkii is dhex galay ee la wada sheekaystay le heshiis ba jiree ma jiro buu nin maskax loo islaamka lagala hadlay ilaa uu soo galo yani markay nabad noqotay dadkii is dhex galay la isu rami karay ma dhicin buu leeyahay nin caqli leh oo islaam loo sharxay ilaa diinta uu soo galay labadan sanadood baa buu yiri
yani heshiiskeedii wuxuu u sii socday muddo 2 sanadood aan dhamayn 2 sano wax dhiman waliba baa leeyahay 2 sano kadib fadhxu makkah ba dhici doona muddada yar aan 2 sano dhamayn buu yiri waxa soo islaamay intii hore uu islaamtay in leeg buu leeyahay intii hore uu islaamtay in leeg walidalik ba ibn hisham isagoo raba raayiga inuu xoojiyo ayuu sheekh asirada qoray ibn hisham leeydaa wuxuu leeyahay wad daliilu ala qawli az-zuhri أن رسول الله صلى الله عليه وسلم خرج إلى الحديبية في 1400 ثم خرج في عام الفتح بعد ذلك بسنتين في 10,000 توحى الدليل أبو لي إن ضبط الدين تصوغ لي ومرك إن قطان نبضه إن إسلام كون وحبدا فائدي وحا عطينا يبو يلي سلح الحديبية مركو نبي قال يبو يلي عيدا كون يافر بغلبوت laba sano kadib markuu maka weerarka ku soo qaadayna 10,000 oo nin buu watay buu leeyahay yaani dadka intan leegi waxay diinta soo galeen buu leeyahay maxay waqtiga nabada la ahaa ee islaamka la faafinayay dadka diinta loo sheegay ay waxa soo dadii diinta soo galeen buu ku tilmaamaya idan waxa uu tilmaamayaa inuu fadhxi ahaa inay guul soo hoyatay ahayd heshiiska uu nabigu galay calayhi salaatu wasalaam oo waayo wuxuu fudaydiyay in quraysh nabada laga helo oo islaamku markaasi la faafin karo oo dacwo dadka muslimiinta ay u dhaqaaqaan waana qadiyad runtii muujinaysa dadkii hore muslimiinta ama gaar ahaan saxaabadii chaanisiyan markay helaan ee dacwada siday uga faa'iideynayaan ay u fariisanayeen waa qadiyad aad ka arki karto muddo 2 sanadood intay dad diin soo galiyeen waa 2 sano qura chaanis la siiyay awliyagu baa la weerarayo nafta la soo keenay 2 sanadood oo qurabay helay chaaniska ah in nabadi dhici karto dabeetana labadii sanadood ay quraysh chaaniska ka heleen waxay gaarsiiyeen ba dadkiiba islaamnimadii heshiiska markii uu nabigu galay calayhi salaatu wasalaam ee magaaladii madiina ahayd yimi ayaa madiina markiiba waxa soo galay nin muslim oo cusub oo soo baxsaday abu jandal isaga waa la celiyay baynu nahay nin abu basir la yidhaahdo oo roorayo oo soo baxsaday oo quraysh ka soo cararay ayaa yimi markii uu yimi ninka kani ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa ka daba yimi ninkan markii uu yimi laba nin oo ka socda magaaladii oo raba heshiiskii deyn la fuliyo ninkan la soo celiyo markii ay nabiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam nabigu wuu celiyay ilaa waa heshiis uu galay saasi daraadeed abu basir nabigu wuu celiyay calayhi salaatu wasalaam abu basir labadii nin baa kaxeeyay dhexda markay sii wadeen ayuu labadii nin adigu khiyaameeyay culimada taariikhda waxay tilmaamay mid uu yidhi war niyow intuu is dhiibay oo dee nin raacaya iska dhigo si fiican ula socdo ayuu mamaal dhex markii la marayay buu midku yidhi waryaa war niyow seeftaadu qurux badana waa seef aada u fiican oo wanaagsan baan u malaynaya kii kale la socda soo saaro yidhi haa wallahi waa bahal seefoo aada u roon balkeenu buu yidhi uu ka yara qaaduno labadii kii koowaad madaxuu ka jaray kii labaad baa carro kii labaadna wuu soo eriyaday kii dambe isagoo midna dilay midna eriyay uu madiine soo geliyay nabiga calayhi salaatu wasalaam buu dib ugu soo noqdeen haddana ninkii wasiire labada nin lagu daray oo midna dilay midna eriyanaya markuu arkay nabigu kan baqayay soo ordaya usoo galay ayaa kii war akhriyay uu leeyahay anna waa lay dilaya ninkii kalena waa la soo dilay waa kan abu busayr markuu nabigu arkay calayhi salaatu wasalaam ee nabiga loo yimi abu basir wuxuu ku yidhi nabiga qad wallahi awfa allahu dhimmatak qad raddatani ilayhim thumma najani allahu minhum ilahi rasuulkiisi iyo buu yidhi allah ku dhaarte adigu ballankaagi waad fulisay waanad celisay ee ilahay baa iga soo badbaadiyay yacni nimanka ayaa dib laygu celin oo kale war oo haag ayuu tilmaamay adigu cahdigii iyo ballankii waad fulisay waad igii celiyay ee aniga ilahay iga soo badbaadiyay nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi baa la yidhi ويل أمة مسعر حرب لو كان له أحد هو يدا هوكتي كان هو مد قال أوجيا تلو مو هيستو عتا غير تبو نبي عليه الصلاة والسلام مركو ويدا مغلي أيها بصروح فهمي إن المدينة دجنان كريم دبيتنا وسكبح وحجرتين لعيلنا يو مديننا وسكجتك wuxuu qaftay siifil bahr saahil bahr xeebta xeebta badda dhinaceeda ayuu iska tegay abu busir halkaasuu iska degay
dabeetana halkaas wuxuu ka noqday isagu keligii nidaam cusub ka sameystay inuu quraysh iyo xoolaheeda iyo wixii halka maraya uu halka ka ugaarsado oo madiina iyo dawladda islaamigaana uu iskaga tago halkiisii isagoo iska jooga markii ay ogaadeen muslimiintii mustadcafiinta ee maka iyo meelaha joogtayna dee hadday tagaan madiina in la celinayo kii baxsada xagga nebiga ma qabtee wuxuu u tagaa abu busayr abu jandal baa isna soo baxsaday dabeetana abu basiir buu ugu tegey abu basiir iyo abu jandal halkii intay fadhiisteen bay ciidan samaysteen koox bay heleen markaa kooxdii ay heleenna dagaal bay ku qaadeen nimankii quraysheed aan waxba usii daynaynin wax allaaliya wixii safar iyo ciida qurayshileede meeshaa soo mara ayuunbay iyana ku noqdeen uun ciidan meeshaa u degan oo nafta isugu keena nebigu calayhi salaatu wasalaam marar badan waxaa la arkaa bay dhahdaan qad yasic ilfard maa laa yasic iljamaaca bay dhahdaan waxaa suurtagala bay dhahdaan hal qof oo muslimiinta ka mid isagoon muslimka kale matalin wax badana uu samayn karo ayaanay jamaacadu iyadoo isku duuban samayn karaynin yani ka dowlad ahaan ama dowladda muslimka aanay samayn karin laakiin qof aan dowladdaba ka tirsanayn isagu ka baxsan xuduuddeeda oo keliya waxa laga yaabaa wax badan inuu bedeli karo isagoo aan ka tirsanayn dowladahaanay xiraajinaynin abu basiir iyo jamaacadiisa nebigu calayhi salaatu wasalaam dee mas-uul kama noqonin waa xaqiiqa jirta hadduu nebigu amro awaamirta nebiga inay aqbali lahaayeen laakiin dee muxuu ugu celin gaalada heshiisku waxaa wixii kuu yimaadee inaad noo soo celiso markay u yimaadeenna wuu celiyey haddana umay imanin nebiga calayhi salaatu wasalaam ee waxay degeen xeebtaasi xeebtooda ay iska degan yihiin baana ka ugaadhsadaan oo nimankii quraysheed iyo wixii oo dhan ay meeshaasay nafta isugu keeneen taasi waxay ku bixisay markaa qurayshi intay nebiga u timaaday inay yidhaahdaan heshiiskii aynu wada gallay qodobkii ahaa wixii kaa yim wixii naga yimaada noo soo celi waanu ka noqonaya kooxdaa nooga yeedh abu basiir iyo abu jandal iyo kooxdaasi nooga yeedh oo madiine ha yimaadaan ciddii dambe ee muslima ee naga soo baxsatana ha noo soo celinina qodobkaasi qodobkii saxaabadu markii hore ay ka xanaaqsanaayeen waa kii nebigu markii horeba lahaa ilaahay baa faraj iyo makhraj u samayn doona iska sabir abu jandal waa kii ku tilmaamayay ilaahay waa u sameeyey subxaana wa tacaala oo markay sida tani dhacday ee labada nin ee dowladda ka baxsan iyo kooxda ciidan ay haystaan ay meeshii wadooyinkii oo dhan jareen qurayshi waxay door biday inay ka noqoto qodobkii ahaa ee markii hore ku dhegsanayda ahaa waxa laaliya wixii muslima naga yimaadana dib noogu soo celinayso kiina nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka aqbalay horena iyaga dumarka wuu diiday nebigu inuu celiyo dumarka waa la yidhaha umu kalthuum bintu cuqba ibnu abi mucayd oo soo hijrootay baa timi iyada muu celinin nebigu calayhi salaatu wasalaam waayo marka horeba wixii ragaba oo ku qoraa naska wixii rag ee naga yimaada ilaahayna dee qur-aan buu kasoo dejiyay uu tilmaamay idaa jaa'akum almu'minaat muhaajiraatin famtaxinuuhunna allahu aclamu biimaanihinna alla uu sheegayo walahum yaxiluuna lahuna ilaahay uu tilmaamayo inaanay haddii dumarka muslimiinta ahi ay soo hijroodaan imtixaamabaa ilaahay yidhi subxaana wa tacaala oo iyaga waxaa imtixaantaan inay dee diin usoo hijrootay iyo yaanay dana kale iska lahay hadday markaa diin u yimaadeen ilaahay baa iimaanka qalbiga ku jira ogee markaa baadhbaadhaan haddaa rumaysataan dadkan inay diin kusoo hijroodeen daraaddood haw celinina baa la yidhi waayo markii hore sharci ma jirin mamnuucaya in ninka muslimka ahi uu gabadh gaala guursado ama gabadha muslimada ahi ay nin gaala guursato markii hore sharcigaasi ma soo degeen laakiin aayaadkani markay soo degeen ilaahay wuxuu banay in caqdigii hore in la buriyo oo ah walaa tumsikuu bicisami alkawaafir bay ilaahay lahaa gaalada aba ninka muminkana uma banaano haweenay gaalada inuu iska haysto haweenadii gaalada ahaydna inuu nin mumini qabo uma banaana walidaalik baa alle wuxuu leeyay subxaana wa tacaala wixii kasoo baxa ee yimaada haw celinina maxaase la samaynaya wixii meher ay ka bixiyeenna unbaa la siinaya wixii meher ay kala timi ayuunbaa loo celinaya waxaana muuqataba naska bukhaari siduu sheegayo inaanay marka horeba qodobada ku jirin cala annahu laa yaatiika minna rajul ayuu awalbaaha gabadhi kuma jirin
waqtiga kan lagu jiray hudnada heshiiska gaar ahaan waxa noo raakarna malaha markii la gaaray in qodobkanina uu buro inaan quraysh lagu soo celinin qofka muslimka ka soo baxsada inaan dib loogu celinin qodobkana markii la baabeeyay quraysh waxa ka soo islaamay rag waaweyn oo ka yimi ragga soo islaamay waxa kamida ninkii loo oran jiray Khalid ibn Walid ninkii fardoolaydo quraysh hoggaamin jiray oo taariikhda dambe islaamiga ana nimankii ugu cadcada ahaa ahana ilaa maanta taariikhdan aynu joogno nima yidhaahdaan tactics-kiisii dagaal kulliyat al-harbiga caalamka maanta weli lagu daraaseeyo iyo qaababku dagaalada u gali jiray ahaa qof runtii ilaahay subxaana wa tacaala uu fatxi u furay baabka dagaal nin raga ku ahaa ninkaas baa soo islaamay waxaa kaloo raggii soo islaamay ka mid ahaa camar ibnu caas ninkii la oran jiray camar ibnu caas waa saxaabi waa labadii nin ee muslimiintii baxsatay ee u hijrootay xabashida labadii nin ee laga daba diray waa ninkii hogaaminayay qurayshu hadlayay camar ibnu caas waa daahiyatil carab ninkii la oran jiray waa nin aad u caqli badan buu isaguna ahaa isaguna wuu soo islaamay waxaa la yidhaahdaa wuu yimi markuu soo islaamiyo nebigu wuu yimi calayhi salaatu wasalaam markaasuu wuxuu yidhi ilaahay rasuulkiisiiyo waa islaam laakiin markuu isyidhi nebiga gacan qaad buu wuxuu yidhi ashtarito linafsi intuu gacanta dib ula noqday shartaan rabaa inaan dhigto sheega buu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkani dee wuxuu dareemayaa muddo 20 sannadood hadda inuu islaamka la soo dagaalamayay waayo imika waa sanadkii 7-aad ee hijriyada meelahaasay maraysa 13-kii sane maka la joogay iyo 7-dan marka la isku daro ama 6-datan waa 20-aad wuxuu ka cabsaday markaas intuu islaamay wixii dembiyo hore in ilaahay uu qabto deetana wuxuu waan islaamayaa saxiix muslim xadiidku yaa la isu sheegay ee waxaan sharti ka dhiganaya in dembigayga hore la dhaafo inaan laga qabanin wixii daan soo sameeyey 20 sano aan islaamka ka soo horjeeday waan muslimiintaasi dhibayay inaan wixii hore laga qabanin saas baan doonaya wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ma taclam miyaanad ogeyn alislaam yajubu maa qablaha buu nabigu yidhi islaamku isagaa tirtiray wixii ka horreeyey haddii aad intaad islaamto islaamnimadaadu fiicnaato berigaad gaalka ahayd waxaad muslim dishay ama waxaad muslimiin la dhaawacday ama la dagaalatay ama kasoo horjeeday ilaahay kuu qaban maaye markan baa toobada laga aqbalaya hadday kuu bilaabmaysa kitaabkaagu hadduu kuu bilaabmayaa buu nabigu yidhi wixii horoo dhami ilaahay waa kaa cafinaya iska dhaaf waqtiga kan markaa sulxiga lagu jiray runtii waxaa dhacay in islaamkuna xoog u kobcay muslimiintu ay aad u xoogaysteen dad badan oo ahlu caqliya ama rag badan oo islaam oo waaweyna ay diinta soo galeen sulxu xudaybiya iyo heshiiskiisaasi markaasi wuxuu socday muddo 17 bilood ama 18 bilood meelahaasi 2 sano oo wax dhiman bay yidhaahdaan waqtiga kanna waa waqtigii uu nebigu bilaabay calayhi salaatu wasalaam inuu la xidhiidho caalamka kale yani awal quraysh iyo yahuud iyo intan halkan joogtaa la ishayay inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam risaalo iyo waraaqad diro oo u diro boqorada iyo dowladaha dunida insha allah halkaas aynu berri ka bilaabi doonaa wallahu aclam billahi tawfiq.